waxaanu nahay kuwa qarsoon ma nihin kuwa dembi dhaafa waxna ma ilowno adiga ha adiga filo weerarkeenna goorta ay rabtaba ha noqotee waa halku dhigga kooxda ugu caansan uguna khatarta badan shabakadaha sida sharci darrada ah wax ku jabsada ee loo yaqaano hakariska waa shabakadii isku xiran adag tahayna inay si sahlan u fahmaan dadka caadiga ah kooxdan oo inta badan ay garanayaan dowladaha iyo dadyowga dabaqadaha sare ee dunidu waxay ku caanbaxday jabsiga iyo u dhicidda xogaha dowladaha hay-adaha caalamiga ah iyo dadka dabaqadaha sare ah afgashiga ay wejiga ku xirtaanna wuxuu noqday kan ugu caansan yar iyo weynna ay garanayaan A hacking group going by the name of Anonymous have spawned a series of violent protests all over the world. These conflicts have no clear leader, motive, or agenda. We know nothing. Waxaynu u jeednaa shabakadda Anonymous muuqaalkeenna maanta daawadayaal. Waxaynu ku lafakuri doonaa shabakadan qarsoodida ah sida ay ku bilaabantay iyo cidda ay bartilmaameedsataba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar. Halkanina waa Bari Media. Kusoo dhawaada daawadayaal. People should not be afraid of their governments. Governments should be afraid of their people. Shabakadan lagu magacaabo Anonymous ayaa si weyn u soo shaacbaxday markeedii ugu horeysay sanadkii 2004 kadib markii sawirka maaskaraha ay caanka ku yihiin lagu soo bandhigay mareegta 4chan oo ah website lagu soo bandhigo boorarka iyo sawiraanta kala duwan. Dadyowga reer galbeedkuna ay aad u adeegsadaan Anonymous tan iyo xilligii ay soo shaacbaxday waxay samaysay jabsiyo aad u badan oo inta badanna noqday kuwa saameeyey malaayiin dadyow ah waxaana ka mid ah weerarada jabsi ee ay kooxdan sameeyeen sannadii 2008 shabakadda Anonymous waxay duulaan ay ku magacowday Project Technology oo la xiriira dhicitaanka xogaha iyo macluumaadka ku qaaday kaniisadda Scientology oo ah kaniisad saldhig u ah koox diimeed aaminsan diin khiyaaliya oo iyagu ay samaysteen kooxdan ayaa ka madax bannaan masiixiyada waxayna aaminsan yihiin in dunida iyo dadka ku noolba ay goor dhow dabar go'i doonaan samaysmi doontana duni cusub oo ay ku nool yihiin oo keliya dadka haysta diinta Scientology kooxdan aaminsan khuraafaadka waxaa taabacsan dadyow badan oo caan ka ah dunida balse aysan dad badani wax xog ah ka hayn dadkaasi qaarkood waa jilayaal caan ah oo ka tirsan shirkadda Hollywood ee samaysa aflaamta Mareykanka ah waxaana ka mid ah jilayaashaasi Tom Cruise, John Travolta iyo dadyow kale oo badan bartamihii sannadii 2008 koox diimeedkan ayaa gudaha dalka Mareykanka ka bilowday dhaqamo foolxun oo ay ugu horeyso marin habaabinta iyo faruxumaynta caruurta balse madama kooxdan ay dowladdii Mareykanka ugu jireen dad iyada taabaxsan indhaha ayay dowladdii ka laabatay falalka ay kooxdan ku kacaysay taasina waxay sababtay in ay arinta soo farageliso Anonymous Anonymous waxay jabsatay serverada iyo dhammaan kombiyuutaradii ay xogta ugu kaydsanayeen kooxdan waxayna kala baxday macluumaad fara badan balse ma aysan faafin marka laga reebo hal muuqaal oo keliya wuxuuna ahaa muuqaalkaasi muuqaal uu Tom Cruise kooxdan ku sheegay wax markaad dhegaysato aad u malaynayso in ninkan wax caqli ah haba yaraatee uusan ku jirin wuxuu jilaagan muuqaalkaasi ku leeyahay waan aaminsanahay Scientology iyo awooddeedaba waxayna ii damaanad qaadeen inay nolol cusub ii abuuri doonaan kadib dabargo'a dunida ku soo dhowaada awooddan cusub muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday fadeexadna ku noqday kooxda haysata diintan kadibna waxay mar kale Anonymous faafiyeen badanaa xogtii kale ee ay ka jabsadeen kaniisaddan sannadkii 2015 Anonymous ayaa u dhacday xogta gaarka ah ee kooxda lagu magacaabo Ku Klux Klan oo loo soo gaabiyo KKK ayaa caan ka ah dalka Mareykanka waxayna aaminsan yihiin sarinta caddaanka waana koox cunsuriyiin ah oo aaminsan inaysan nolol u sugnaan dadka madowga ah ee ku nool Mareykanka Anonymous ayaa horaantii bishii November ee 2015 soo bandhigtay akoonnada 1000 xubnood oo ka tirsanaa kooxdan cunsuriyiinta ah iyo in ka badan 400 oo sira qorsheediye ah soo ifbaxa sirahaasi kadibna waxaa 5-6 isla bishaasi Mareykanka isqabsaday rabshado ka dhashay mudaaharaadyo looga soo horjeedo
kooxdan cunsuriyiinta ah ama lagu magacaabo KKK. Sidoo kale waxa ku jiray xubnaha ka tirsanaa kooxdan ee bannaanka la keenay farshaxamaystay caanka ahaa Mareykanka oo lagu magacaabi jiray Ben Garrison. Markii la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxdan, waxa hoos u dhacday mihnadiisii, wuxuuna waayey cid ka iibsata sawir gacmeedyadiisii iyo sidoo kale macrad u soo bandhigaba. 8 December 2010, Anonymous waxay duulaan ku qaaday xarunta ugu weyn shirkadda Bible ee fadhigeedu yahay San Jose, California. Duulaanno kala duwan oo saacado soconayay ayaa lagu qaaday Bible 8 iyo 9 December ee isla sanadkaasi, waxayna sababeen duulaanadan howlgab ku yimid adeegyada shirkadda ee VisaCar iyo MasterCar. Cilladda ku timid adeegyada Bible awgeed waxaa arrinta soo farageliyey FBI-da Mareykanka, waxaana duulaankaasi loo soo qabqabtay ilaa iyo 14 qof oo looga shakiyey ku lug lahaanshiyaha arrintan. Bishii 4-aad 2012, Anonymous ayaa jabsatay 485 website oo ay leedahay dowladda Shiinuhu, qaar intaasi ka badanna waxa lagu beeray fayras. Dhacdadaasi kadib, waxay Anonymous arrintaasi ku sifeeyeen inay argoosi u tahay dad mudaaharaadayay oo dowladda Shiinuhu ay si arxandarro ah ula dhaqantay iyaga oo dadkaasi mudaaharaadaya dhiirigelinayana. Waxay yidhaahdeen u dagaalama dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xorriyaddiinaba. Bishii November 2012, Anonymous iyada oo ka jawaabaysa howlgal militariga gumeystaha Israa'iil ay ka fuliyeen marinka Gaza, Anonymous waxay la wareegtay 400 websayt oo laga leeyahay gumeystaha Israa'iil. Bishii 4-aad 2013, Anonymous waxay mar kale gumeystaha Israa'iil ugu hanjabtay duulaan kale oo dhanka internetka ah si ay uga argoosato arxandaradii ay ka geysatay Gaza. 24-aad 2014, Anonymous ayaa xirtay dhammaan mareegaha internetka ee magaalada Cleveland kadib markii ina la yiraahdo Tammy Rice oo ahaa wiil 12 jir ah oo sitay qori ay ciyaalku ku ciyaaraan uu toogtay askari bilays ah oo ku sugnaa beerta Cleveland. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in shabakadan lagu magacaabo Anonymous muddo 15 sano ah oo ay jiraan ay jabsashada iyo duulaanada ay qaadayeen ay saamaysay in ka badan 1 bilyan oo akoon oo laga kala leeyahay dalal kala duwan ayna leeyihiin dowlado, hay'ado madax bannaan iyo shakhsiyaad dunida caanka ah. Muddadaasi ay jirtay shabakadan waxay duulaano dhanka internetka ah ku qaadeen dowlado badan sida dalalka Mareykanka, UK, gumeystaha Israa'iil, Shiinaha, Taiwan, Faransiiska iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale, waxaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee ay shabakadan duulaan ku qaaday Michelle Jackson, Paul Walker, Chris Cornell, Donald Trump, Bill Gates, Elon Musk, qoyska boqortooyada Ingiriiska iyo dadyow kale oo malaayiin kor u dhaafaya. Waxaa sidoo kale dhif iyo naadir ah inaad aragto warbaahin ama mareeg maanta caan ah oo ka badbaaday shabakadan khatarta badan, waxaana ka mid ah warbaahinta iyo mareegaha ay waxyeeleeyeen BBC-da, Reddit, New York Times, Bloomberg iyo kuwo kale oo tirabeel ah, kana mid ah warbaahinta waqti xaadirkan dunida ugu caansan. Dhanka kale, tan iyo soo shaacbaxoodii waxay shabakadan dhinacooda wajahayeen xarig iyo duulaano iyaga ka dhan ah oo uga imaanayay dowladaha dunida, lagana soo bilaabo ilaa iyo 2009-kii kumanaan dad ah ayaa loo xiray inay ku lug lahaayeen duulaanada internetka ee qarsoon, waxaana dadkaasi lagu xiray dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, UK, Australia, Netherland, Spain iyo dalka Turkiga. Sidoo kale, xariga ka dhanka ah dadka ka tirsan shabakadan Anonymous way ka dhiidhiyaan, waxayna ku tilmaamaan shakhsiyaadkan inay yihiin xaqudirir, waxayna qaadaan duulaano ay ugu argudayaan. 13-aad 2011, booliiska Turkiga ayaa xiray 32 qof oo la sheegay inay gacan ku lahaayeen duulaano lagu qaaday mareegaha dowladda dalkaasi. Xubno ka tirsan shabakadda Anonymous ayaa lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo Turkiga ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Ankara. Anonymous waa koox jabsadayaal ah oo isku xiran, aysan isku keenin diin gaar ah iyo sidoo kale qoomiyad gaar ah.
balse waxay ka soo kala jeedaan diimo kala duwan, waxayna ku kala sugan yihiin dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Ma jiro cid garanaysa tiradooda rasmiga ah, sidoo kale ma jirto cid garanaysa meelaha ay kala joogaan, iyaga laftigooduna isma yaqaanaan, sidoo kalena ma jiro xiriir gaar ah oo ka dhexeeya. Intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.